si guud ahaana u qaadanaa. Annaga ka gudoon ahaan, maadaama warqadii aan qaybinay xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaar ka jabnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto Oktoobar, xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shameelood meel sida ku qoran xeerasaafka golaha shacab. Meesha la geynaa adi wax shaqaa ku leedahay male. Xildhibaan waxaa shaqo ku leedahay inaad baarlamaan ka imaato, hadaa golaha imaan weyso baashaas waa. Marka waxaan rabnay inaan isbuucaan jarno, laakiin maaqaa farsamada waa naga fakateen, waxbaana u akhriseen. Marka xeerasaafka ku taallaa, xildhibaan kasta waa ogyahay hool kastaan ku qabanne gunnada bisha soo socota way gooye ballan waay. Xildhibaan walbo xildhibaanka fadhiya midka imaqlaayo arrintaa way soo lalaabatay. Xildhibaanada sharafta leh maantaoo kale codeenaa jirto. Codeyntu waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo, maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waay. Waqtigaan gelinay shuruucdan waxay ka hadlay arrimaha beeraha, ka hadlay waddanka faa'iide u tahay, dadka faa'iide u tahay. Maalmaha codeynta baarlamaanada caalamku aragteen codeyntu waa la soo buuxsamaa, xisbiyadu way isballansanayaan. In maanta sharci uu naga gudbi waayo oo maalinta arbacada dib aan ugu dhigno ceeb ay nagu tahay. Xildhibaan muddadan hadda aan shaqaynaynay shantaan kalfadhi gudoon ahaan annaga horta waa xishoonayna. Xildhibaanada waxaan dhihin saaxiibaa tihiin, kolleegiisaa tihiin, lacagahooda yaa loo dhaadhicin. Wixii aad gadamay waa la isku dhaadhacaa horta ogaada. Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadeynaa. Xildhibaanadu waa wada ogolyihiin, soo ma wada ogolan dhammaateen? Xildhibaan diidda ma jiro, xeerasaadkay ku qoran tahay, lacagtaan jaraynaa insha allah, waana ballan. Hadda xildhibaanadu waxay dhahaan hala yeeri wax macno ma keenayso. Yeeriska naftirkeed arbacadaan yeerinaynaa insha allah. Marka xildhibaano garab nagu siiya, xildhibaano imaaday oo shaqo u imaaday oo raba inay fushidaan hawl maalmeedkooda, inaan iska noqonno annagoo shuruucdii ansixinay maanta oo aan iska noqonno. Wasaaraddii beeraha way joogaan, niidjabay ku noqotay wasiiradii maanta, maaray ugu horreeya wasiiraasad, maxaa yeelay shaqa u taalay. Marka waxaan rabnaa xildhibaano shuruucda insha allah maalinta arbacadaan wada keeni doonaa wixii codeen ah. Marka waxaa idin sheegaa taas waa ballan, waana qabanaynaa, aan soo dadaalno. Xildhibaanada maanta naga maqana, maalinta arbacada golaha soo buuxsamo. Aad aad umahadsan tihiin, shirkeena waa xiriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimenimis 150% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima.